marka lagu jira dagaal soo kama it's not a party dagaal soo kama waa shaqo wey ayaa loo tiri marka waxa kale oo inta aan la soo xiriirina dad kale oo fara badan halkan jooga oo aan shaqadooda ka wareysanayna shaqadoodii oo IMF tiso eegayaan meel buu eegayaan wasiirka patroolka dhowr jeer baan la soo hadalay iyo staafkiisa shaqaalihiisa wasiirka cadaaladda iyo anti-corruption iyo arrimaha dhowr jeer baan la soo hadalay xataa markaan soo noqonay baan halkan teleconference laa IMF annaga iyo wasiiradaas oo dhan mar kale markaan ka soo noqonay halka wasiirka kalluumaysiga iyo dad kaloo fara badan of course ra-iisul wasaaraha oo mar walba isagu laynka inta badan nagula jiro dee nahagayo na hogaaminayay maaragta marka 16 maalmood waxay ka soo baxay shalay buu soo baxay idinka akhrisan doona waxa weeye press release-kii ka soo baxay shalay buu soo baxay bisha 27-keedii weeye waxay ka hadlayaan marka staafka xaggooda ka socday waxay 8 qof oo ruug cadaaya ayaa IMF-ga socotay iyagana waxaa ku soo biiray African Development Bank dadka socda oo markay intooda adigu ka qaataan dhibaatana iska tagayay intoodana sheegaan iyo World Bank iyaguna ku soo biireen laba arrimood bay ugu soo biireen iyagu mid waxa weeye deelindeymaha hay-adaha nagule bay ka mid yihiin inay dhageystaan IMF-tu siiqadoodu see tahay oo shaah la cabaanoo marka briga la tagaanoo dhibaatan ayaa ay wareystaan iyana iyaga laftoodu meetingkan u sheegaan waxay ka damacsanayeen Soomaaliya haddii arrintan imtixaanka arday baasaan ya marka way yimaadeen dhowr cisho may wada joogin dhowr cishay joogeen ugu mug weynaa markay joogeen iyagana waxay doonayaan inay qabtaan bay sheegeen waanay dhageysteen way socdeen marka iyaguna marka way socdeen IMF daa qof maalin walba waxay telefoon kula jiraan iyaguna Washington DC dadkooday wareysanayaan marba isku sheegayaan waxaa maanta halkaas kasoo baxay marka waxa weeye yaa wax sheegaya Soomaaliya waxay looga baahnaa inay gudatay yaa ishii buugtaay ku bitaaso soo gudatay Soomaaliya waxay looga baahnaa waa taas caqabad imikaan odhan karo wayna hortaagan tahay waxa weeyaan shaqaalaynoo diray horta dadka Soomaaliyeed waxa ka waaninaya iyagada oday Soomaaliyeed baanahay maarata marka 100 hay'ad baan gashanahay yaa anigu oday Soomaaliyeed dad soo wax ka waaninaya in la yiraahdo deynta hadii la iga cafiyo maxaa la ina siinaya qof deyn kugu leh deynta iska cafiyo iska bixisa Soomaa yaa adoon waxba lagu siin deynta inaad iska bixiso ayaa sharaftaadu saaran tahay Soomaa marka dadka Soomaaliyeed oo haddii aad ku soo celcelisaan deynta laga cafiyo maxaa la ina siinaya bal ilaahay baan ku dhaareen in deynku ula tukaankaaga yimaado tiraaday yaa deynta aan ka cafiyo maxaad siinaysa ama deynta markaad iga cafis aan ku siiyay deynta adii ama waba diga cafinaysa Soomaa maxaad igu daraysa dhawaay adoo ilaahay bal ka waran arrintaas xaqay ka timid deyn baa laynagu leeyahay inagoo xiskiina qabna ayaan saxeexnay oo Soomaaliya waxbaynu ku qabanay ama kuma baynaan qaban alla ogi yaa Soomaa.